golaha deegaanka caasimada Hargeysa oo horeeyo maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Solteeko ayaa qada sharaf u sameeyay ciidamada dabdamiska Soomaaliland. Qada sharaftan ayaa ka dhacday xarunta guud ee ciidamada dabdamisku leeyihiin Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba ciidamada dabdamiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka caasimada Hargeysa. Markii qada sharaftaasi soo dhammaatay, warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Soomaaliland sareeyo Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxi. Waxaanu taliyuhu ka hadlay waxyaalaha u qarsoomay ciidamada dabdamiska tan iyo markii la aasaasay. Waxaanu taliyuhu sheegay tan iyo markii la aasaasay ciidamada dabdamiska waxyaalaha u qarsoomay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada dabdamisku xarimo ku leeyihiin badiba gobollada waaweyn ee dalka, kuwa dhimana qorshahooda la wado. Golaha deegaanka Hargeysa oo Xasan Shaar nagala joogo, meyrkii nala joogay, meyrka xigeenka nala joogay, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa si fiican had iyo jeer noo gacan qabtaan, noo garab joogaan, noo dhiiriyaan. Waxaan aad ugu mahadinayaa habka fiican ee gacantaada jeer noo siiyaan. Marka halka aynu joogno iminka xagga dambe waxaa ku arkaysaan howlgalkii aanu sameynay oo dhan. Maalintii aanu bilownay ilaa maanta 1820 howlgal baanu sameynay. 2014 waanu bilownay, maanta oo sanadkii 2018 waxaan ku bilownay markii hore 30 inaan ma ku bilownay. Maanta waxaa shaqeeya oo gobollada Hargeysa jooga 350 inaan baa jooga, oo jaamicin u badan 59 jaamici baa noo shaqeeya. Halkaasaa ka arkaysaan xagga shaqagelinta iyo dhallinyaradana inaanu heer fiican aanu ka gaadhnay. Halkeena miigtaada eegtidna waxuu ku tusayaa habka aan u shaqeyno. Maxaa la dhahaa, 8 waaxood baan u kala shaqeynaa inamada dabdamiska. Kelin ma barna, waxaan barnaa 6 cilmi baanu barnaa. Waxaan barnaa dabdamiska, aanu barnaa waxaanu barnaa cilmigii dabka, korontada waxaanu barnaa, IT-ga aanu barnaa, waxaanu barnaa dhismaha aanu barnaa, waxaanu barnaa maxaa la yidhaahdaa kaadakacyaarka iyo civil army waxa la yidhaahdo, waxaanu barnaa gargaarkood baanu barnaa. Marka waxaan idinku la talinayaa, wixii bakhaar aan lahayn systemka fire-ka ee waxbaadha aan lahayn waa in la seexdo gudaha. Haddii gudaha la hurdo, qofkaas isla markaaba uu toosaya dabdamisku yeedhaya, dhaqsaanu imaanaa dabkii oo yar baanu gaadhnaa. Haddii la yidhaahdo sekad dhan laba nin baa dibadda meereysanaya, waayo dabkii dibadda kama bixda, gudihii uu ka baxay. Hantidii markuu dhammeeyo uu jingadii ka soo baxo, uu muraada iyo daaqadaha soo jajabiya la arkaya. Markaanu nimaadno hantidii waaba dhammaatiba. Markaasaa dhoolanaya dabdamiskiibaa habsaamay. Adeer Hargeysa meeshay noqotoba 3 daqiiqo baan ku gaadhnaa anagu. Marka dhankiisana xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimada Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliland isla markaasina ka soo qayb galay qada sharaftan loo sameeyay ciidamada dabdamiska Soomaaliland ayaa shacabka kula taliyay inay la shaqeeyaan ciidamada dabdamiska si loo badbaadiyo nolol iyo maal labadaba. Maanta ciidanku intii ay dhaafeen, baktiintii dabka intay dhaafeen, ayay ka gurmadaan xilliyada roobabka oo kale markay daan, dhibaatooyinka iyo daadadku dhibaatooyinka ay keenaan badbaadinteeda. Waxaan ku wuhi maalin roob berigii dhowta markuu roobka weyn da-ayo ay dhexyaacayeen, maan ku wuhi war dadkan kaleba waa ka sitay inuu idin qaadan idinkii gaadidkii bal dib u joogsada. Oo si waxay yidhaahdeen war waxaanu imika tradinkii baddaan ku jirnaa, war waddooyinka inoo hagaajiya, idinku taagtiinna waddooyinka u fura, ninkaan wadda lahayn yaanu dukaan furin, yaanu warshad furin, sababtoo waddada wax walba ka horeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jannakana khayr Allaha siiyo. Waxa weeye waa ninkaa inoo soo hiloobay. Cabdi Fataax Cismaan, Telefishinka Soomaali Cable, Hargeysa.